بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كيني سديد يسقاشنات كان مدى عشر ردي تحناها أي نويس عدي يكسى أبسناء تفسير كقرآن ككريم كأسورة البقرة عشر كان لوحون رأسين يهيكوي كوه رأيي يكسى أبسناء فسرادا لفسر يا آيات إن في خلق السماوات والأرض مركا الأرض للك يا وحكاها لنا جغرافي سي وحكاها لي إن يرو كوبان يعني لكن أنت أقومهم سنة معلومات أقومهم سنة وللك وحكا كوبان هي طبقات كيس حتى أنا جود أهان للك جود كيس أيان كاها لنا وحن شاقني بقول كيف شن يتضبعتا وأبضو إن أن كيرين أنت أسنا ما أدو غيرنا لكن بيك العياف فردي مركا للك هو وذا بيو بيهاسي بضاها ها هذين أما ها هذين هروين كي يو بيادة للك هو بيو محاجرة هدين نولولي هو بيو واحد نولوشو أي للك أغجرتو أو كواكبت كلاقي حد الله أركاء أين نولولي أغجرين وللك هو بيو ليه هاي كوا كلنا بيو مالي biya markaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa biyaha marka ay yihiin saailka socda dareere marka yihiin qaar waxa jira biyo way leeyihiin laakiin waa barf hadda marka biyo barf yihiin ma ka faa'iideysan kartid ma cabbi kartid waxba kuma qabaysan kartid yani nolol kama suurodo waxa jira aad bay u qabow yihiin kuwana biyaha yaalaay waa uumi أومي بيكون نقن مياد عبي مياد كون نولان مايا مركا كوكب كليتا إيه كل كيس وسامح يبيه إلى هذان دراري وأي سنهين لقح وبرفا أما أومي أي سنهين وغازة ورلوك ساس إنه للوجه تاساس إلهي بيها وجب ديي وجعلنا من الماء كل شيء حي بيها واحد أوقاتان laba shay oo waxa jira qofka noole wax noole isan ka maarmin waa biyaha iyo hawada oksijiinka waxa waliba loo sii baahan yahay oksijiinka labadoodu baahan tahay laakiin muddada aad noolaanayso haddaadan oksijiin helin way ka yar tahay muddada aad noolaanayso haddaadan biyo cabin sidaa darteed buu ilaahay subxaanahu wa ta'aala xikmadiisa in la fiirsan la rumo tahay labadaas lama milki karo labadaas waxa weyn waxa laga bixiyay wuxuu qof ku tasarrufi karaa ayaa laga waa la badiyay ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu badiyay meel kasta yaalin maxaa jira hadda cid kastaa u baahan mar hadday cid kastaa u baahan tahay waa inaan cid ayna jeebka u geli karin oo aynan dadka inta kale ka ceshan karin xataa waad ogtihiin oo diinteenna islaamka meel meel waxaa jirta ay dee biyuhu ku yaryihiin dhulkan waan soo aragnay waan sheegi doonaaye meelo dhulka waxaa jira lama degaan la yidhaahdo oo roobabka aysan ka diin oon biyo lahayn xikmad uu ilaahay leeyahay oo aan wax ka sheegi doonana way ku jirtaa oo dhulka inay jiraan meelo lama degaana ma aha inuu meesha ilaahay necab yahay iyo dadka degan inuu necab yahay midna ma aha laakiin xikmad baa ku jirta isu dheeli tirnaanta nolosha ayaa ku jirta inay meelna uu roobku ku bato meelna uu ku yaraado mid walba waxay leedahay wadiifadeeda ayay leedahay marka la fahmo ayaa la fahmi xikmadda ilaahay uu adduunkan u abuuray oo meel walba ku jirta ayay ka mid tahay meesha ay biyuhu ka yar biyuhu ay ku yar yihiin biyaha milkigooda waa la xadiday ruux haraadsan oo oon hayo iyo xoolihiisa oo haraadsan biyo looma diidi karo fiiri taana qaanuunkaana ilaahay baa dejiyey rasuul nabigeenna ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkii u diida meel biyo la-aan ay ka jirto ruuxa raadsan biyo isagoo haysta biyo isagu marka uu cabo ka ziyaada ah
هذا هيسته إن يرى أديك كوكو فلان ده على إسكاله لكن وح كده يرى هذا هدي أدلة هذا هاي أوقف هراتن أدو ديد ميل بيا إيسجرين ميل بيها إيالين ميل بعد هروين كاز لقى ما هلا يو وحلقة هلا يمشي بيو كيرين روح أدي ده ما لنت قيامة مركل يسوي ما دو إلى هين حريص يسجن أدي ده يعني حريص إلى هين مرنا ما أركيس مال بيض هاي ستاع عيل بعض لا هاي بيض لا هاي هذا عيل كعجيق قطع هذا إسكاله روح الرات سن ومدي ذكرتيد كمان الجذي كرتيد وها الرات سن يسي بركسا صرت بيها يا مرمر ليلي لجيلين كرا لكن إلهي سبحانه وتعالى هو حكر دجاي وحصا أوت رضا بلن مال والبيالا هروينك يو بيدا يعلاش مال والبيالا سي أن لا احتكارين أقول أي سنين أنا عليه أنت كلا إن وديدين مدة كلاوة هوذن دي هوذا يلا عد كا علين كرتمان عد هوذا نتكون نفسنا يسوع هذا إسكاله وحق يلا لوسي بدي يبا يعني هدي الوجود دي إذا شندق غوا دي ما ليس عيدا شندق بيها مالين لا بقى صدق تضبط إن إسكنا ولا تسوره إلا ملك الأتكتك تقعد مل بيا الأتكره هست لكن أكسجين كن كذا هدي عدي حكومة لهيد الوجود دي دو شندق كدي بوا إسكنا ما ليس saas tartay ba ilaahay wuxuu ka saaray ihtikaar inay qolada dadka u diidi karto ay xareysan karto oo iyadu ay kaydsan karto oo ay dadka u diidi karto marka takmida kale ilaahay xikmadiisa meeshana joogtaa waa iska daraynaaye labadoodu waa labada shay ee ugu tabarta daran hawa waaba tan ba hada saas dadta ilaahay hawo maxaa dhiba maxaa macnaheedu maxay xoog ilaahay بيهن وارتا دا دا سا او تابتا سا او جلع سايين تبر مالي حدانا لابد الشاي اوحو قبضان دولي دا داد كين لغو هلاقي جيري حدانا داد كا ديلاوي دواد هوادان حدي حوليقا اي كسعوتا وكعو اي دوفانا نقوتا وارتا واتي ريعاد نمكي دي جيري وقالوا من اشد منا قوة نمكي حوق الشاكتا يلي نن واحد نقول حق بدنه إلهي أبو ري مجرى إنما كيدي محل جوها لاقي محل جوها لاقي هو أم بالجوها لاقي هو بس رانوح يدتك بيع يا لجوها لاقي بيع وضر تدتك إلا تجاني مقالون كإلا تجيان إيو طب أيلهم أرجع كعان إذا عدا هذا يتربية أتك أركتان الإلهي هلك الضوفان باكر عدا هيريكين هبل باكر عاي إلا تجيان بيه بان كهلينا مركب بيه وان فهمني فإذا إليه نوابا ليقانو لسويدين مايو دادك أيا عبا ويكو قبيستان حولوه أيا عبا بيرها أيا كفشان ورشاد وحالغا سما يا كورنطا أيا لغا بشادا يا لغا سما يستا كورنطو بيه فإذا إنك ذو أحلا ترين كريما مركب بيه وان شاقنا كوي بدا يا كوي هروينك وحجر كوي علاش أو بادن الأرض كوا كجرة فأسكناه في الأرض كوا إلهيلي فأسكناه في الأرض يضرب بط كلا أمعان أو ملك هوسي سفر لذا وأكون علاش كقدر وحنسله كوا أجمعهم سنة وأكو أبا كل جوا ذوا وذ مهم لكن وحباه لقفة إذا استأجوين وياك حدا وح لقعبه أجوف ربنا وعلاش أصله قتاوي وبيهاس المياه الجوفية وبيهاس أول كوكجرة وي كذيس مركا بيو أي عدول كوكو بدن مركا نقول ما عندنا عدول ككالة عدول كإنتي سكالة مركا نقول ما عندنا عدول كاسي وحنا قن كرا حلوة قيبيا عدول أم بيو كجرين يعني إن بيقرنينين أو آد أبا لاعدن مركو يهي وحال ليلة هذا قارة أيا ليلة قارة مركا لول كان هدا إنو كنو الله هاي لول أهان مركا ليلة هذا أو أنبياء هاين واشان قارة دوت سوما قارة دا إيشيا أغوين أما آسيا متارتوار دي وحاكو حكتا أفريكا حقا وينكا waxaa ku xigta amerikada waqooyi amerikada koonfureed
iyo Australia America الوسطى wax la yiraahdo ma jirto marmar waa la sheegaa laakiin qaarana ma marka qaaraadka adduunka ee balaaran waa dhul aad baa hadiisa u weyn tahay oo dhul ah waa shan taas qaaradood waxa jira marka dhul isna dhul oo dhulkan qaarada ka mid ah laakiin baa hadiisu ay yar tahay biyana ku dhex yaalla oo biyo ay meel walba ka soo hareerayaan kuwana maxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa jasiirada ayaa la yidhaahdaa marka dhulku markii biyaha laga yimaado ama waa qaaro oo shanta ah qaaraadka shanta ah ama waa jasiirado saas saasaa loo qaybinaya ama waa jasiirado ama waa qaaraadkaas wey jasiiraduhu aada bay u fara badan yihiin adduunka ku yaalla xataa tiradooda inta jasiiradood ee adduunka ku taalla tiradooda aada loo garan maayo laakiin waxaad ogaataan feeri si aad u fahamto inayna jasiiraduhu wax sahlan ahayn inagu jasiirada saa malihin dhulkeenna laakiin jasiirada si aad u ogaatay inayna sahlanayn adduunka dadka ku nool 700 oo milyuun oo ruux waxay ku nool yihiin jasiirada ayay ku nool yihiin u fiirsaada wax sahlan maaha yacni 700 oo milyuun oo ruux waxay ku nool jasiirada waa dhulkaas dhul ah waa dhul dee dad ku nool yihiin oo ciid laho dhir laho buuro laho biyo laho wax walba leh ay dadku ku nool yihiin laakiin biyo dhexdooda kuwa ku yaalla badaha jasiiradaha ku yaalla badaha waaweyni waa ilaa 2000 oo jasiiradood waay 2000 oo jasiiradood qaar la degan yahay iyo qaar aan la deganayn labadaba way leeyihiin qaar la degan yahay iyo qaar aan la deganayn labadaba way leeyihiin dalal dhan oo waxaa jira oo dalalka adduunada ugu muhiimsan ah ay ka mid yihiin yani ugu khatarsan oo jasiirada ah ingiriiska oo kale ka soo qaad ama UK saddexdiisa qayb yahay iyo Ireland intaas ingiriiska ama UK waxaa la isku yidhaahdaa England Scotland iyo waqooyiga Ireland iyo qayb kale oo la yidhaahdo Wales intaasaa waxaa la yidhaahdaa UK intaas waa hal dowlad hal maamul weeye intaasaa UK la yidhaahdaa ama Great Britain waxaa jira Ireland baa jirta intaasi waa jasiirad kulligood jasiirad marka ingiriiska adduunka dhan taasoo sana xukumi jiray wuxuu degan yahay jasiirad weeye waxaa la mid ah oo meesha ay adduunka kaga taalla meesha kasoo horjeeda ku yaalla tani markay tahay galbeed barigeeda ku yaallo ay isu eg yihiin Jabaan dalkan Jabaan ahee adduunka alaabtiisu ay qarqisay dagaalkii labaad adduunkana ka mid aha dowladaha ugu xoogga badan isna waa jasiirad wey aljuzur alyaabaniya la yidhaho jasiirad jasiirada waxaa ah marka filibiin waa jasiirado isku wada yaalla indonesia waa wada jasiirado gebigiisa waa jasiirado dalkan la yidhaahdo sweden waa wada jasiirado marka waxaa jira jasiirado nah saas dhulka ilaahay waa ka mid waxaa ka mid a qaarooyin shan ah jasiirada tiro badan dalka waa juqraafi macluumaadkan iska qaado dalka adduunka ugu jasiiradaha badan waa dalkee waa sweden dalka la yidhaah dal saa u weyn hadda ma moodaysi dadka degani waa 10 milyuun oo 1 milyuun ay ajnabi yihiin 1 milyuun waa ajnabiga dadka hadda qaxootiyada tegay iyo 1 milyuun iyagu 9 milyuun bay ahaayeen waxay leeyihiin 221,800 oo jasiiradood
مركا مقالك استوى جزيرة مقال حتى عاصمة دو أنت استوى جزيرة بيك كابنتها ذلك أقول جزيرة لها بدن واحد وحكو حجة فنلند ويدرس هين يا كو حجة حاجة مركا اللي ده حتى وأنا وأنا كان يعني ليكس يبيها معنا يا وبدن أو ماشى جزيرة دو أكو تالو ماشى قلنا حيساي وليك وبيها معنا وين ماها بدمة فنلندا كو حقتا نوروي با كو حقتا كندا كو حقتا اندونيسيا كو حقتا اوستراليا كو حقتا فيلبينز با كو حقتا جابان وها كو حقتا يو كي غريغا استونيا جزيره او بدن ادونكا كواس وي ميلها سي كو يالين وا دول دولكا اون باي كاميديين marka dhulki waxaan feerinay hadda maxaan ka aragnay dhulki guudkiisa markaan saa u feerinay waxaan aragnay bado harooyin wabiyo iyo jasiirado iyo qaro qaroyinka markay noo nimaadno qaroyinka shanta markay noo nimaadno maxay ka sameysay waxa ka sameysay waan qayb waan aragnayo waa wabiyadi iyo harooyinki intaas qaradi jasiiradna way lahan kartaa لكن ما أنت أنبع وحكى لي كسم يسين وحصل صعدة وحكى كسم يسين كيمو يلا مدة جانو نقولكوا أنت هسون نغن كرقودو مال بيع فديان مال كيمم أه أو در أي بوحسي كيمال إذا غابد أما فورست يمال أن كي در بالهين أو حلا إذا هذا desert waxa u dhaxayda marka oo inta ahayn meel loo yaqaan savanna marka aad ayan oo ayan ugu nimaad marka biyi waxaan ka nimaado dhulku muxuu noqon kara meel la degan yahay iska dhaaf deegan magaalooyin iyo tuulooyin iyo wadooyin iyo kaabado oo wax bani aadamku u sameystay dhulki qaaradii dalkeen oo kala hadaa u timaado waa sidaas meel wada ah meel guriya ah meel beera ah kuwa haddii laga yimaado kuwa dadkaas sameeyey laakiin siduu ilaahay u abuuray markii la yidhaahdo waxay noqon karaan kayn savanna waa sida loo bixiyey desert semi desert intaas savanna iyo semi desertna way isku dhowdhow yihiin waan sheegi doonaa waxay yihiin des waxaan ka bilaabaynaa kayn kayntu waxa weeyaan waa meel ay dhir uuni ku taalo dhir haa waxa kale oo aan ay tahay inaan sheego dee ay waajib tahay in la sheego marka iyo buuro dhul siman iyo dhul buura ah dhul siman iyo dhul buura ah kaymaha ayaanu u imanaynaa kaymo kayn waxaa la yidhaahdaa magaceeda waa dhul aad u ballaadhan oo dhir uuna ay ku taallo dhir beeri kuma taallo markaa beer ma aha magaalana ma aha wax kale maaha waxa weya dhir unbaa ku taalla dhulka hadda maanta adduunka ku yaalla ee kayn ah la dhihi kara waa kaymuhu maxay marayaan waxay marayaan 15 milyan oo mile way oo afar gees 15 milyan oo mile saas dhulku kaas wey kaymuhu waxa weeye 75% u fiirso hadda 75% dhirta iyo xayawaanaadka ilaahay abuuray iyada ayay ku nool yihiin 75% aan idhaaho 75% dhirta iyo xayawaanaadkuba iyay ku nool yihiin yacni inta geedaha kale maxagay ku oli karaan meeshay dadku degan yihiin iyo beeraha iyo hadda
magaalo kasta waad aragteen oo geedaha ku talaalan kuwaas la tilmaamaya. Laakiin geed ama dhir haddaad aragto asalkeedu wuxuu ku yaalaa kayn ayuu ku yaalaa. Marka 180 dhirta adduunka ku taalaayo kaymo ayay ku taalaa. 175 xayawaanaadkuna iyada ayay ku nool yihiin. Taana horta sahal loo fahmo dhirtii wataas dhir. dhirta marka laga hadlayo ama geed la leeyahay geed waxaan ku jirin laba kuma jirto. alxamdulillah kuwan af soomaali fiican baynu u naqaanaa oo dhirta derimihi baynu waynu naqaanaa. labada aan ku jirin maxay yihiin? waa caws iyo nagan. labadaas kaynta ma ah, way iska raacsanaan karaan feeri, way raacsanaan karaan. laakiin marka kayn laga hadlayo waa inay dhirtu ku badan tahay. laakiin meeshii caws leh, caws bas baa ka baxa geed, geedna wuu ku yaalaa. ama nagad bay leedahay, geedka ma gaadhsina, wuu ka gaaban yahay, nagad waa la yaqaanaa. meeshaas kayn lama dhaho. kayntu waa meesha dhirta badan leh ee caleemaha laamuhu ay saas madaxa isula galaan, kuwaasaa kayntaasaa laga wadaa. ama nagadka iyo cawsku meelahay ka baxaani waxa weeyaan kaynta dhexdeedana way ka baxaan, hoosteeda way ka baxaan. laakiin meelaha kale ee ama aynu nidhi sabaanada aynu nidhi ama dhulkeenna oo kale, hadda innaga dhulkeenna soomaaliya dhulkeennu saxrana ma aha, kaymana ma aha sidiisa badan. haddii laga reebo webiyada iyo hareerahooda muxuu yahay dhulkeennu? caws baa ka baxa, nagana wuu ka baxa, geeda gaagaaban. saas darteed waa waxaa la yidhaha sabaana ayaa la yidhaha. marka meesha nagarka iyo cawsku ay ka baxaanna waa sabaana, dhirtu meeshaay ku badan tahayna waxa weeyaan waa kaymahaas. kaymaha adduunku saddex ayay u qaybsamaan nooc, waxaanay la xidhiidhaan meelaha ay ka baxaan oo keliyeed. qaar kaymaha waxaa la yidhahda waa tropical, waa meeshan equatorku uu maro dhigtan dhulka kala badha ee equatorka la yidhaahdo halkaa maraysa, kaas weeyaane inta hoostiisa ku taala dalalka dhaca iyo meelahaas wadamada ku yaala, dhulkaas waa wada kaymo. kaymaha adduunka ugu waaweyn ee ugu faa'iidada badan meesha ay ku yaaleenna waa halkaas. kuwaas waxaa la yidhaahdaa waa tropical baa la yidhaha. toban ilaa toban baa la dhihi karaa, toban waqooyi iyo haddii equatorka ilaa toban digrii oo xagga waqooyiga iyo ilaa toban digrii oo xagga koonfurta inta u dhaxaysa weeye kaymaha adduunka ugu muhiimsan meeshaasay ku yaaleen. waxaa ku yaala kaynta la yidhaahda amazon ee brazil ku taala, oo kaynta adduunka ugu weyn ah. waxaa lagu tilmaamaa sambabka adduunka ayaa lagu tilmaamaa, sambabka adduunka. bani aadamku muxuu ku neefsadaa? sambabka ayaad ku neefsataa soomaa, ood oksijiin ka qaadataa. dhulkan aynu ku nool lahayna oksijiinka ugu badan meesha uu ka helo waa kayntaas. waxaa jira saynu ugu celcelinaynay baad insha allahu tacaala uu qofka soo darsigan dhagaystaay uu xusuustaa uu garanayaaye, dhirta dhirta ayaa oksijiinka keenta. oksijiinkan aan ku neefsanayno ee hawada ku jira xalina waan ka hadlaynay. oksijiinka hawadan aynu ku neefsanayna atmosfeerka la dhaha ama alghaaf aljawi waxyaabuu ka kooban yahay ugu fara badan waxaan nidhi waa nitrogen. oksijiinka 120% si fiican ugu firi, 120% hawadan adduunka waxay ka kooban tahay oksijiin. oksijiinkaasi meel kale kama imanin, wuxuu ka yimid dhir iyo bakteriya iyo alge wax la yidhaahdo, wax cagaaran, cagaar baa dhaliya. oksijiin cagaar buu ka yimaadaa, cagaarna maxaa cagaaran? dhir iyo nooc bakteriyada ka mida iyo nooc kale oo alga la yidhaahdo barki tuke in la yidhaha baan umaleyn af soomaaliga, saasaan dhihi jiray. waa waxyaalaha meelaha ku dhegdhega ee cagaarka ah, meelaha biyuhu fadhiistaan iyo barki tukaan dhihi jiray, waa alga yaa la yidhaha, waa cagaar, wax sahlan maaha, oksijiin bay sameeyaan.
waxay leeyihiin waxa loo yaqaano photosynthesis oo qoraxda iftiinkeeda yaa wuxuu ku dhacayaa cagaarka wixii wuxuu qaadanaya carbon dioxidekii buu hawada ka qaadanaya markaasu oxygen ku siinaya saa darteed baa dhirtu adduunka loogu dadaalaa dhirta hadda dhirta waxaa samaystay xisbiyo adduunka ay dadku maaragtay xor yihiin ay fikirkooda cabiran karaan xisbiyaha samaystay la yidhaha green parties baa la yidhaha xisbiyadii cagaarka muxuu yahay in cagaarka yaan dhirta la goynin dhirta ha la beero maxaa jira meesha lagu neefsanayay wey marka waxaa kale sambabka kale kaasoo sambabkii ma aha sambabka labaad ee adduunka ugu weyn ee kaynta kale adduunka ugu weynna waxay ku taallaa congo ayay ku taallaa xawdul congo waa la yidhaha isagana xawdul congo africa waa la yaqaanaa jazeer marka waa badan yihiin labadaas waa kuwa ugu waaweyn laakiin kayma ahaan marka la yidhaahdo dhulkan markaan fiirino dhulka adag ee qaarada ah qaaraadka waxa weeye boqolkiiba saddex waa kaymo waxaana 15 milyuun oo mile oo square ayaa kaymihii ku yaalla 80% dhirtuna kaymahaas ayay ku yaaliin waxaa loo qaybiyaa saddex qaybta waxaa nidhi waa tropical khadka istiwaha ee equatorka 10 darajo oo koonfura iyo 10 darajo oo waqooyi ah inta u dhaxaysa weeye kaymaha ugu muhiimsanna halkaasay ku yaaliin uu ka mid yahay amazon iyo congoba ay ka mid yihiin iyo kuwo badan oo kale dee kuwa weyn baa la sheegayaa waxaa kale kaymaha loo qaybiyaa dhirteeda dhir caleentiisu ay balbalaadhan tahay iyo mid caleentiisu dhuudhuuban tahay caleenta balbalaadhan meesha ku yaallaana waa tropicalka meelaha kale ee kaymuhu ay ku yaaliin ee kasii kuwan kasii kaymo badan ee kaymaha adduunka ugu weyn waa mandiqada la yidhaahdo borelial forests baa la yidhaha borelial marka waxa weyaan borelialka waxa weeye khadkii aan ka hadlaynay ee ahaa madaarid saratan ee waqooyiga waa meesha ay dhacaan yurub iyo america waa dhulkaas weeye dhulkaas dadkii tegay baa yaqaan ama ku neelo kulligooda kaymo waaye haddii aan la googoynin fala jaraya maahane oo say magaalo uga dhigtaan yay jaray maan haddaan la taaban yurub iyo maraykan kulliga kaymaba waaye sidooda idin weliba mar allaar markii waqooyi la sii aado waa wada kaymo hadda haddii aad tagto masalan sweden iyo norway iyo finland iyo ruushka iyo canada iyo dhulalkaas kulaalaya maaragtay north pole kulaalaya waa wada kaymo gebigoodba kaymo waaye marka kaymaha ugu weyni na waa kuwaas kuwaasna waa kaymo kale dhinaca kale oo taas sawirkeeda oo ku yaalla afrikada koonfureed iyo asia ama asia iyo ku yaalla latin america iyadana waa sidoo kale koonfur markii la aado kuwa kulaalaya antarctica waxaa jira kaymo kale oo la yidhaahda kaymaha qabow baa la yidhaha ma aha manaadiqdaas ma aha ku dhow labada qutbi ku dhow ma aha laakiin waa kaymaha qabow baa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa alghaabaat oo qabow ayaa la yidhaha iyaguna waxay ku yaaliin waxay u badan yihiin asia ayay u badan yihiin asia ayay u badan yihiin marka waxa weeyaan kaymuhu waa kuwaas faa'iidada ay leeyihiin kaymaha haddaan ka hadalno waxa weeyaan kaymaha waa meeshii dhirta ay ku yaalleen soomaali 80% dhirta adduunka ku taalla
كيمها سيكويا لينبالين وحالة تريي إيه كيمها يفائدة إليهين يدرتا يوحي إنو ترانا دروس الدنباء أيان كو قادة لقدونا إن شاء الله تعالى كاس أيان وحنكسي أنبقادين وحنكسي وضينا إيه إن في خلق السماوات والأرض للك وحي أبو كوكو بيها يفائدة إليها يوحي تا إنينو إن إنه فهمنا اللي نقبر إن سكبر عرجنه سينو أجانه أود إلهي علم جيسة هذا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.